xulka qaranka ee dalka Jarmalka ayaa markii ugu horeysay gool kulaadyo looga reebay koobka adduunka isagoo markaasi ciyaar qaadatay waqti dheer ah oo la ciyaaray qaranka Paraguay. Sheekada ugu xiisaha badan waxay tahay Paraguay 25% ay kubadda haysteen guud ahaanba 120 daqiiqo ee ciyaarta. Golaha Manuel Neuer ayaa neefta ku soo celiyay qaranka dalka Jarmalka oo laba gool kulaad hore looga qabtay, balse Johan Taha oo dhaliyay gool caadiga ah ciyaartii intay socotay foul laga yiri ayaa qasaariyay gool kulaadka, taas oo markii dambe keentay in Paraguay dhaliyaan goolkii guusha. Tani waxay ka dhigan tahay in xulkii labaad ee u guulaha badnaa ee koobka adduunka ciyaaraya 2026 uu ku haray wareegga 32 ee koobka adduunka. Jarmalka ma wanaagsaneen tan iyo 2014 markii ku guuleysteen ciyaaraha koobka adduunka, wixii ka dambeeyana marxalad xun ay ku harayeen. 2022 ma aysan soo dhaafin heerka group stage-ka. Jarmalku wuxuu ugu guuleystay 4 jeer oo gool kulaadyo koob adduun ah, isagoo dhaliyay 17 kamid ah 18 rigoore ee uu tuurtay. Jarmalka 2 saacadood oo kubadda uu ciyaarayay kadib weli ma aysan awoodin inay ka adkaadaan Paraguay, iyadoo ciyaartu ay barbadhac ku soo dhamaatay gool kulaadyo looga adkaaday markii dambe. Waxaa jira dhaleeceyn badan oo loo jeeday Jarmalka, laakiin wixii aan ilaa haddan aragnay waxa ay la heeryihiin England markay la ciyaarayaan koox si adag u difaacaysa oo gabi ahaanba waxaa ka maqan hal abuur iyo xeelad cusub oo ay ku jabinayaan difaacyad adag. Taasi waxay ka dhigaysaa inay ku adkaato inay abuuraan fursado gool lagu dhalin karo. Jarmalka Paraguay ayaa baarin u dirtay.